ورحمة الله تعالى وبركاته هذه السلامي سومنا عدنا بنكتب تقول كم ربلو تفضل تيانو صوت القناة سبسكرايب نصر هذه أورنا لجوك تي فيديو كشير لي لايك نوده هذا ما سنتاع وعارنا نبغى كان كهذا النوع صوت أفريقيا شرعة محا عصب شرعة سيدا أقنع لوك نان سيدا أقنع وسنة كي هري صوت أفريقيا وجو جسي وح شرعة أنا بحسه أو حفي سيدي شرعة لا يقال جري هم فارس كحوتيك الباب هذا سقوط فطي لكن هذا سنة كان مدام وتون توني والله قلي dad kale sharci laan yiin iskuna rafaado meel walba tagno sharci laan Soomaalida iyo dadkii kale soo galootiga loo raacdeenay dowladda Afrika waxay soo dejisay system ah in sharci lagu cusboonaysiiyo qaab online ah loona xareeyo Soomaali banaadir sharciyada xareysato ee qaar badan oo lacag ku bixiyo sida foomka kaliya loogu bixin lahaa intaas oo lacagna looga qaato si ay foomku xareystaan sharciyada ay u helaan si aad sharciga u xareysato oo foomkaad u buuxsato qaab online ah sharciyada u dirsato hadaba caadeena wadadii ku xareysan leedahay sharciga ama qaabkii aad ku xareysan leedahay sharciga waxa jira wadooyin badan oo la baro badanaa Soomaalidu waxay qaldan wadooyinkaas ayagoo aynu ku adkaato inay sharciyada helaan hadaba waxaan rabaa in aad idin tuso ama idin sheego ama idin faahfaahiyo dhowrka qaab ama shuruudaha la iska rabo ee ayna sharciga xareysid markii aad foomka buuxinaysid ama xitaa lagu buuxinayo okay sharciga hadii aan ka hadalno sidiisa banaanba sharciga sidiisa banaanba waa for free wax lacag oo sharciga dawladdu ay naga rabto si aan sharciga soo xareysan ama aan u helno ma jirto laakiin waxa jira dad iyo sharciyada noo buuxiyo si ay lacagta noogu qaataan sharciyada qofka ku xareynaya dabcan shaqo ku haya waxa laga yaabaa inaan xataa proof address aan lagu sameeyo marka hadii ama saligina aad tidhi xataa access mis proof address adey waqti qofka uu ku dhumiyo si uu sharci kuugu sameeyo ma ku dhahay qofka maxaa lacag u siisay qofka lacag waa si kartaa kaas qofka shaqo ku qabto service qofka ku qabto xaq uu kugu leeyahay inaad wax siisid okay markii aad taas u gudubno waxa jira dhowr siyaabood ama dhowr qaabood oo sharciga loo xareysto hadii aad qaldan sharciyada sharciga aad ku weygarto ama aad kan doonto qaabka lagu soo jawaabi lahaa ama lagu soo jawaabi xitaa marka hore waxaa jira dad badan oo waxaa jira sharciyadooda sawir ka qaado okay sawirada sharciga markii aad dirsanaysid sharciga sawir waa ka qaadi kartaa laakiin sawirka waa inuu ahaadaa sawir clean ah si CR-kaaga la arkayo sharcigaagu dhameystiran si fiican loo arkayo meel fiican oo iftiin badan aad sharcigaaga ku qaaday waxaa laakiin ka fiican inaad sharciga internet geysid oo scan ka qaadid oo taleefanka Gmail-ka lagu soo diro kadibna oo taleefanka soo scan gareysan taleefanka kugu jiro mid labaad laga yaraa waxa waaye inaad foomkana u jeedin hortiina yala inaad qaab online ah ku buuxin karto qaybta ugu koreysa waxaa loogu talagalay inaad file number-ka geliso file number-ku ah CTR-ka qaybta labaad ku xigta waxaa loogu talagalay inaad magacaagu saddexan gelisid qaybta saddexaad waxaa loogu talagalay inaad gelisid telephone number qaybta ku xigta waxaa loogu talagalay inaad sida telephone number gelisid qaybta ku xigta waxaa loogu talagalay inaad email number-ka aad sharcigaas ka direyso aad gelisid qaybta ka hooseysana waa address-kii iyo magaalada aad joogtid adigoo magaalada aad joogto magaceeda ku xusay xaqiiqda sharciga la soo jawaabo wuxuu qaataa ugu yaraan muddo isbuuc ah laba isbuuc ah saddex toddobaad ilaa bil laga yaabaa laba bil saddex toddobaad inuu ku qaato si sharcigaas lagu soo jawaabo laakiin ugu dambeyn waxaa dhici doonta in sharcigaas lagu soo jawaabo maxaa dhici doona ama dhici kara haddii lagu soo jawaabo sharciga haddii sharciga ilaa muddo bil ka badan lagu soo jawaabo waayo waa ku celin kartaa mar labaad aad sharciga ayaad dirsan karta oo anagan kortaagnaa sharciga afar mar diray kadibna ugu dambeyn markii afar markii shanaad intaan message u qoray hon fariska iyo ugu soo jawaabtay alxamdulillah ugu yaraan sharciga kale sharciga anigu waxaan xareeyay bishii abril may juun ugu dambeyn july ayaa la isoo jawaabay waxaan u maleynayaa sharciga inaan xareeyay dhowr labaatanka abril iyo may ayuu iga maqnaa juun july koodeedana sharcigeygu waa la isoo jawaabay kadib markii aan email u qoray laakiin dad waxaa jira badan oo anaga aan u xareeyay sharciga foomka uu buuxiyay umaana xareeynin laakiin foomka uu buuxiyay qof walba markii aan foomka ku buuxiyo sharcigiisa dib aan ugu celinayay emailkiisa uu ku dirsanayay wadooyinka loo maray ayaana tusayay loona soo jawaabay dad waxaa jira muddo afar maalmood sharciga loogu soo jawaabay dad waxaa jira week loogu soo jawaabay dad waxaa jira 20 maalmood ay ku qaatay iyo dad ee bil ku qaataba sida aniga aadi hortaagana hadda sharciga ugu qaatay inaan helo muddo ka badan 2 bilood ugu yaraan 3 bilood uu sharciga ugu qaatay si aan sharciga soo helo okay foomkan waa ugu muhiimsan waxa waa inaad CTR-ka iyo magaca iyo laba telephone number lagaa rabo iyo emailka Soomaaliya aad u dhageysta emailka aad iyo aad ayuu muhiim waxaa laga yaabaa Soomaalideena inaan meesha email ku qorno sharcigana email kale ka darno taasi xaqiiqda waxay adkeyn doontaa in sharciga lagu soo jawaabo emailka aad Soomaali badan waxaa jirto sharciga inta foomka buuxiso emailka ka tagta sharciga iska darsata sharcigaas waa adkeyn doontaa in lagu soo jawaabo ama ugu yaraan waxa lagu dhihi doonaa waxba ka qaldan incomplete form waaye soo dhameystir si sharcigaaga lagugu soo jawaabo oo lagugu adeego marka waxaa u baahan tahay in meesha emailka loogu talagalay in aad gmail ku qorto oo aad email ku qorto meeshaas markaad gmailka ku qorto isla gmailkaas meeshaas ku qortay
inaad sharcigaas ka dirto si sharcigaas ugu soo jawaabo. Make sure sharciga markii aad dirto oo emailka saxda ku dirto inuu automatic message kuu soo dhaco. Message-kaas oo ah formka ama cidda aadan formka haysanin emailka magaalada saabtuna sharci ku dirto, aad marka hore waxaad u qori kartaa Hi, I would like to renew my permit ayaa u qori kartaa. Isla markii waxaa kuu soo dhacaya automatic message oo formkii la socdo si aad formka u hesho haddii aadan formka haysanin. Haddii aad formka haysatidna oo formkii waxaaga intaas ku diyaarsato oo 1 PDF aad ka dhigato oo sharciga aad dirto, waxaa sugtaa automatic message. Waa qasab in automatic message oo kuu soo dhaco. Automatic message-kaas waxay caddaynaysaa in sharcigaagii uu baxay oo uu gaaray Home Affairs-ka, kadibna Home Affairs-ka ay automatic message kuu soo diri doonaan oo ah formka buuxso. Haddii aad buuxusto aad soo dirtay already-na, bartiisa ku daa oo faraha ka qaad. Markii aad formka buuxusato oo aad dhammayso, waa inaad meesha saxiixdaa. Saxiixaasna waa inay islahaadaan saxiixa sharcigaaga kuugu qoran oo aad markii sharciga soo qaadanayso Home Affairs-ka aad saxiixday. Saxiixaas waa in uu lahaadaa. Haddii aysan meesha wax saxiixa ah lahayn, sharciyada qaar saxiix ma lahan. Haddii aysan meesha wax saxiixa ah lahaynna, iska saxiix ama magacaaga ku qor meeshaas. Taariikhda aad rabto inaad sharci, for example, sharciga formka maanta buuxsatay, sharciga qaad ama habeen, xilli habeen aad buuxsatay oo isla cawada sharciga mudiri kartid, waxaa rabta inaad sharciga beri dhamaystirto oo aad beri dirto. Taariikhda beri oo aad sharciga diraysid ku qor meesha formkaas, ama xitaa maanta ku qor wax dhibaato ah ma lahan. Taariikhda adiga aad formkaas buuxinaysid, taariikhda maalinkaas la joogo ku qor meeshaas, sharciga sidaasna u dir. Saxiixu waa inuu lahaadaa diiba sharcigaagu saxiix leeyahay, waa in saxiixaas sharciga kugu qoran iyo saxiixa aad meesha sharciga ku diraysid waa inay islahaadaan. Haddii uusan sharcigaaga wax saxiixa lahaynna, email waxaad ku qori kartaa magacaaga si aad sharcigaaga saxiix ugu dhigto. Midda saddexaad waxaa waaye, waxaan soo sheegnay in sharcigaas soo scan garayso oo PDF aad ka soo dhigto, in formka aad dirayso asiga laftirkiisa, maadaama haddii aadan formka haysan waa ilaysa xiriiri karta formka anaga kuu soo diri karo asigoo bilaasha. Magaalo walbo emailadana meesha kaga muuqda, emailada meesha aadan kaga muuqda waa magaalo walbo iyo sharciga qaabka emailka aad ugu darsaleed. Ogow, magaalo walba waxay leedahay email u gaara. Sharcigu sidiisuna waa laba nooc, waa inuu section 22 yahay, waa in uu section 24 yahay. Section 22 hadduu yahay, waxaa ku darsanaysaa magaaladaas emailkada section 22-ga. Haddii uu sharcigaaga section 24 yahay, sharci walba wuu ku qoran yahay. Qoraalka ugu horeeya dheer, qoraalka dheer waxaa ku qoran section 22 inuu yahay iyo section 24 inuu yahay. Sharciga halkaas ayaa ka ogaan kartaa. Magaalo walbana waxay leedahay laba email. Emailkaas waa inuu section 22 sharciga yahay, waa inuu section 24 yahay. Sharcigaaga haddii uu section 22 yahay, emailka section 22 ayaa ku darsan kartaa. Haddii sharcigaagu section 24 yahayna, emailka section 24 ayaa sharciga ku darsan kartaa. Haddaba waxaan soo sheegnay in marka hore sharcigaaga soo iska garaso PDF aad ka soo dhigto, midda labaad waa inaad formka si sax ah isaga buuxiso. Midda saddexaad laga rabo waxay tahay in aad proof address magacaaga ku qoran aad haysato. Proof address-kaasna uu yahay mid ka yar muddo 3 bilood ah. Soomaalida qaar waxaa arkaysaa proof address sanadkii hore sharci ku xareysanaya. Xaqiiqdii way adkaan doontaa in lagu soo jawaabo sharcigaas, because dawladdu waxay rabtaa inay ogaato 3 bilood ugu dambeysay meeshii aad degneed ama aad degan tahay. Proof address marka lagu weydiinayo waxay ka caddaynaysaa ama ay la mid tahay halkee xaaladana sharciga xareynaysa aad degan tahay. Soo sharcigaagu waa inuu proof address-kaagu waa inuu ahaadaa proof address 3 bilood ka yar. Waa sababta ugu badan ee sharciyadan loogu soo jawaabi karin ama aanan loogu soo jawaabin, waa in proof address-kaagu ka yaraada 3 bilood oo proof address cusub aad samaysataa. Haddii aadan wax proof address ah si fiican u dhageyso, haddii proof address aadan haysanin, magacaaga ku qoran yahay meesha aad degan tahay uu ku qoran yahay, haddii aadan haysanin, saldhiga tag, waxaad tiraahdaa sharci baan rabaa inaan xareysto, affidavit la sameeyo oo proof address magacaaga ku qoran yahay, affidavit saaran yahay si aad sharci ugu xareysato. Waa sharcigaaga iska ingiraysan, waa foomku aad buuxisay, waa proof address saddexa shay ee laga rabaa, iyo emailka aad ku diraysid oo kaa saxan. Waa intaas haddii aad isku hesho sharcigaaga ugu dambeyn ama hubaal, waa lagu soo jawaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa sharciga inuu muddo kaa qaato, inuu kaa maqnaado 2 bilood, inuu bil kaa maqnaado, xitaa laga yaabaa inuu 3 bilood kaa maqnaado. Laakiin ilaa 3 mar iyo 4 mar waa diri kartaa oo celin kartaa. Xitaa haddii ay kaasoo daayeen 4 mar, haddii aad sharcigaaga darto, welina aad heli weyso email aad u qori kartaa oo dhihi kartaa sharciga mar hore xareeyay ama taariikhdaas ayaan xareeyay, dadkii aan isla xareynay sharciyadu waa ay heleen, anagana weli ma aanan helin. Maxay tahay sababta sharcigayga lagu heshto? Haddii ay wax ka qaldan yihiin, fadlan sharcigayga iisoo sheega si aan isaga saxo. Haddii aysan waxba ka qaldanayna, sharcigayga iisoo jawaabo oo iisoo dira. Intaasoo Ingiliisha markii aad qorto, hubaal sharcigaaga waa lagu soo diri doonaa, sidaan aniguba sameeyey. Inshaa allah waxaa rajeynaya inaad videogan ka faa'iidaysatay.
لانه بدأ اسحبت هذا يدمان اسحبت صوماليات يومده صوماليات ادنينا سنة شرعي جاه شو وانا جعلان لهاي اما ان جعل هاي ان عاوية مرو البومده صوماليات اسبشل ما مهم كنا عاوية وشرعي ده هيستو اي كو عدد تاني فهم كبه حسدان لكن ما داما ننشقه هاي وقت يقولوا ادي ويري عام مرو البا عاوية انتي مركز انا جان اوضو اي ان جانس كو هاي انتي ان جانس كو هلو باي ان اوضو باي وقت يقولوا ايسا ميح باي وان جعلان لهاي ناس ان يقول حمانين ما هاي لي قف شقيه وادن بيزي ayaan iska ay marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof walba asiga xareysan kara ama xitaa meela internetka adigoo lacag siinaya aad xareysan karto ama baahnaad inaad door kun oo ron aad sharciyaga ku bixiso si aad sharci u heshid sharciyadu sidoo kale waa free muhiimadu waa qaabka ama sida aad sharciyaga formka isaga buuxiso bay ku xiran tahay insha Allah waxaan rajaynayaa videogan ka faa'iideysteen lana wadaag asxaabtaada siina share galay subscribe ina soo saar wa maasantin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.